أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع سبتاي مع السند kusoo dhawaada warka galabnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furuudaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada 4 ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah budlaan iyo jublaan oo hal qodob kaga guuleystay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo isla markaasina uu ku qasbanaaday inuu ongalaado qodobkaasi oo ah in laga soo qayb galiyo dhamaan saabileyda siyaasadda sida cabdi xaashi abdullahi iyo madaxdi hore ee dalka midowga musharaxiinta mucaaradka uuna ku qasbanaaday ugu dambeeyna waa aqbalay madaxweynaha muddexleedkiisa dhamaada farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan teendhada afisiyoni ayaa maanta isfahamka gaaray mid ka mid ah qodobadii ugu adkaa ee la isku hayay sida ay ogaatay calaamada media warkan oo xaqiijiyay xubno aad ugu dhow qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dhinacyada shirka leh ayaa isku fahmay mabda ahaan in la ballaariyo shirka soo socda isla markaasina ay ka soo qayb galaan saamileyda kale ee dalka ee aan horay qayb uga ahayn isla markaasina ay ka mid yihiin xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed cabdi xaashi cabdullaahi dhinacyada ayaa isku fahmay in furitaanka shirka soo socda ay ka qayb gali doonaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka madaxweynayaashii hore ee dalka ra-iisul wasaarihii hore iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qayrab kama marna waa uu ka soo qaybgalayaa qodobkani oo ay soo jeediyeen saciiddan iyo axmed madoobe kuna adkaysteen isla markaasina ugu dambeyntii beesha caalamka cadaadis saartay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo kadibna uu ongolaaday ayaa ahaa mid uu aad uga soo horjeeday farmaajo waxaana hadda muuqata inuu madaxweynaha tanaasulay kadib maalmo badan oo la isjiidjiidayey ballaarinta ka qaybgalayaasha shirka ayaa sidoo kale ka dhigan inuu halis ku jiro heshiiskii 17-dii Sebtembar oo dowladda iyo beesha caalamka ay doonayeen in lagu saleeyo heshiis kasta oo cusub oo la gaarayo maadaama xubnaha cusub ee ka qaybgalaya shirka aysan qayb ka ahayn heshiiskaasi waxay ka dhigan tahay in dib loogu doodi doono qodobada kale ee ilaa iyo hadda aan heshiiska laga gaarin waxaa ka mid ahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday in uu saxiixo warqad xil gaarsiinta awoodaha awoodana uu ku wareejiyo xukuumadda sida amniga doorashada iyo in tallaabo laga qaado taliyaashii ku lugta lahaa wixii ka dhacay weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday mucaaradka iyo dibadbaxayaal nabdoon taasi waa la isku mari la'yahay kulamada ayaa sii soconaya ilaa inta guud ahaan laga xalinayo qodobada kale ee la isku hayo si loogu daro ajendaha shirka guud ahaan wadatashiga dalka shirka afisiyoni ayaa barqanimadii maanta dib u furmay kadib laba maalmood uu hakad ku jiray dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo shiinaha iyo ruushka la gashay heshiis la xiriira muranka doorashada ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda soomaaliya ay heshiis hoose oo muhiim ah ay la gashay dowladda shiinaha iyo ruushka oo qayb ka ah wadahadallada waddamada leh codka awoodda qayaxan ee golaha ammaanka qaramada midoobay labadan dowladood ayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo u ballan qaaday in ay ishortaagi doonaan qaraar kasta oo soomaaliya ka dhanahay isla markaasina la horkeeno fadhiga golaha ammaanka soomaaliya ayaa la sheegay intaa beddelkeeda ay shiinaha iyo ruushka u ballan qaaday iskaashi iyo in fursad wanaagsan laga siiyo tartanka gobolka ka socda ee dalalkaasi muhiimka u ah shiinaha ayaa horey u muujiyey mowqifkeeda iyada oo taageero weyn siisay dowladda farmaajo xilli ay cadaadis ku hayeen dalalka reer galbeedka qoraal uu bishii hore soo saaray safiirka shiinaha ee soomaaliya ayaa lagu yidhi dowladda shiinuhu waxay ixtiraamaysaa madax bannaanida iyo karaamada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hadday noqoto mid dhuleed iyo mid siyaasadeed waxaana si adag u taageeraynaa nabadda horumarka iyo barwaaqada soomaaliya annaga oo ku taagan mabda ah soomaaliya soomaali baa leh haddii labadan dal ay ishortaagaan qaraarada ka dhanka ay soomaaliya ee la keeno golaha ammaanka ayaa soomaaliya sii ahaan karto sidaan maadaama aysan u n ka qaadan karin go'aan ku aadan xaaladda cakirin ee soomaaliya cakirnaanta dhinaca doorashada ee soomaaliya ayaa u muuqata midda ay door ku leeyihiin dowlado waaweyn kuwaasi oo dano ka leh soomaaliya waxaana la aaminsan yahay in arrintani ay madaxda dowladda ee muddexileedkeedu dhammaaday u horseedi karto dhiiranaan ay xafiiska ku sii joogaan isla markaasina caqabad kasta oo beesha caalamka iyo qaramada midoobay kaga imaata aysan ka cabsanin maadaama qaraar ka dhanna haddii la keeno xukuumadda labadan dowladood ay ishortaagi doonaan laga yaabay farmaajo inuu u ballanqaaday dakhliga dalka sida shidaalka iyo waxyaabaha la midka ahi dhinaca kale dowladda soomaaliya oo saxiixday heshiis tallaalkii labaad lagu keenayo dalka ee caabuqa 19 safiirka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u fadhiya dalka shiinaha danjire cawaale cali kulane ayaa saxiixay heshiis tallaalka loogu hortagayo cudurka caabuqa 19 shirkadda sino ee dalkaasi shiinaha tallaalkani loogu hortagayo
caabuqa sagaal iyo toban ayaa waxa uu gaarayaa 200 kun oo talaal oo dhawaan la keeni doono dalka Soomaaliya. Danjire Cawaale Cali ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in talaalkani ay dawladda aan saaxiibadanahay ee Shiinaha ay dalkeena ugu deeqday. Safiirka ayaa ugu mahadnaqay dawladda Shiinaha sida hagar la'aanta ahi ee ay u garab taagan yihiin shacabka iyo dawladda Soomaaliya, isagoo si gaarna uga mahadceliyay talaalka ay Soomaaliya ugu deeqeen. Dhawaan ayaa la keeni doonaa dalka Soomaaliya 200 kun oo talaalka caabuqa 19 ahi. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Dhinaca kale, shirkii u dhexeeyay dawladda federaalk iyo dawlad goboleedyada oo maanta dib u bilowday, waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah dib ugu bilowday kulankii u dhexeeyay dawladda federaalk, dawlad goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo sabtidii ka bilowday teendhada afisyoone 2 birina laga nastay. Shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ra'iisul wasaaraha xilka sii haya, 5 madaxweyne maamul goboleed iyo 2 magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa shalay dib u dhacay sabab la xiriira safarkii qoor-qoor ee dhuusamareeb, kaas oo gelinkii dambe ee shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirkani laga filanayo in horumar laga sameeyo, gaar ahaan qodobada la isku hayo ee hannaanka doorashooyinka dalka ee sanadka 2020-ka. Intiisa badan waxaa kulanka maanta diiradda lagu saarayaa ajendaha shirka arrimaha wada tashiga doorashooyinka iyo diyaarinta dhinacyada ka qaybgalaya. Beesha caalamka, Axmed Madoobe iyo Dani ayaa si weyn u doonaya in saamilayda siyaasadda lagu soo daro, maadaama dawladda federaalka Soomaaliya waqti xileedkeedii dhammaaday ee iminkana loo baahan yahay in qof kasta oo siyaasi ahay oo shirkaasi aragtidiisa ka dhiibta. Dawladda haddii aysan dhici lahayn oo waqtigeeda u sii jiri lahaa, wax walba ayadaa looga dambayn lahaa, laakiin maanta waxay taagan tahay badbaadinta dalka, waana qasab inay kasoo qayb galaan madasha badbaado qaran, midowga musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale, dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay wada hadallada siyaasadeed ee ka socda teendhada afisyoone. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guur ahi, waxaana si aada la isugu hayaa hannaanka loo wajahayo doorashooyinka 2020-ka oo uu ku yimid dib u dhac aad u ballaaran. Farmaajo ayaa taariikhda galay, isla markaasina muddo ku siman 2 bilood ayuu bilaa sharci joogaa in uu doorasho qabto iska dhaafe. Gebi ahaanba ayagoo sharci darro ahi ayay joogaan halka madaxdii aasiga ka horreysay inta aysan waqtiga ka dhicin ay sameyn jireen doorashada oo ugu horreysa baarlamaanka. Dhinaca kale, Cumar Finas oo sheegay in saameyn dhaqaale uu ku yeeshay caabuqa 19 guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finas, ayaa barnaamijka la tashiga dadweynaha kala qayb galay waxgaradka degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamar Weyne, kaas oo lagu qabtay xarunta degmada Xamar Jajab. Waxgaradka labada degmo ayaa u gudbiyay gudoomiyaha baahidooda, iyagoo diiradda saaray dhismaha wadooyinka burbursan ee ku yaala degmooyinka, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhalinyarada, haweenka, iyo maaraynta biyaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa sheegay in ka sokow labada degmo in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir wadooyinkooda qaar ay biyaha yaalaan, taasina ay tahay dhibaato haysata shacabka gobolka Banaadir, isla markaasina wax ka qaban doonaan. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in uu saameyn ku yeeshay cudurka caabuqa 19, isla markaasina uu hoos u dhigay dhaqaalihii uu shacabka ka heli jiray maamulka. Si kastaba ha ahaatee, cudurka caabuqa 19 ayaa dhabarjab weyn ku riday adduunka intiisa kale, gaar ahaan gudaha magaalada Muqdisho dhaqaalihii ayaa hoos yimid. Maamulka gobolka Banaadir sidaa ayay ku andacoonayaan. Calansida media, ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.